doorashooyinka maamulkooda iyo qabsoomadooda waxaa seesuwa shuruucda kala duwan ee hagta hannaanka iyo nidaamka loo marayo qayb kasta oo ka mid a shaqada doorashooyinka. shuruucda doorashooyinka waxay ka kooban yihiin qodobo ku jira dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, xeerarka ay soo saaraan golayaasha xeer dejintu, xeerarka anshaxa, cabashooyinka, awaamiirta iyo habraacyada waafaqsan xeerarka kale ee ay soo saaraan guddiga doorashooyinka qaranku. dhammaan shuruucdaasi waxay sees u noqdeen nidaamka doorashada. waxaa intaas dheer in doorashooyinku raacaan nidaamyo caalamiya si ay u noqdaan kuwo xora iyo xalaala. haddaba laga soo bilaabo sannadkii 2011 markii aftii dastuur lagu ansixiyey dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay Soomaaliland samaysatay xeerar kala duwan kuwaasoo waqtiyo kala duwan dhaqan galay maantana lagu maamulo doorashooyinka kala duwan ee Soomaaliland. shuruucdu waxay lafdhabar u yihiin doorashooyinka. waxay markaad haysatay shuruuc cad oo buuxa oo dhammaystiran, waxaa sahlanaanaysa in la sugo doorashooyinka. waxay u sahlanaanaysaa dadka tartamaya iyo dadka dhexdhexaadinaya. shuruucdu waxay dejinaysaa maxaa waajib oo saaran cidda tartamaysa, sidee iyo hanaankeebaana loo qaban karaa doorashada, u fudaynaysaa guddiyada doorashooyinka, dadka tartamaya, xisbiyada iyo dadweynaha laftigooda, shacabka ee codbixiyayaasha ee codkooda dhiibanaya oo ay tahay xuquuqdooda inay sugaanto. marka laba qaybo waaweyn bay isugu jirayaan waxyaabihii u ogolaanayay sharciga ama diidayayna qaanuunka ku qoranaysa, geedigii iyo hannaankii waddadii la marayayna qaanuunkiiba caddaynaya. sidaas darteed doorasho ma qaban kartid haddaanad xeerar haysan. haddii xeerarkaagaanay buuxin ama dhammaystirnayna, culays fara badan iyo muran fara badan bay kugu keenaysaa qabashada doorashooyinka aad qabanaysa oo muhiim u noqonaysa. mar kastoo guddiga doorashooyinka qaranku qaadayo tallaabooyin la xidhiira nidaamka doorashada, waxaa loo noqdaa oo la raacaa waxay xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee dalku jideeyeen. dastuurka Soomaaliland wuxuu si mugle uga hadlaa isla markaana buddhig u yahay nidaamka xisbiyada badan, doorashooyinka, xorriyadda qowlka iyo hannaan siyaasad loo dhan yahay. dastuurka Soomaaliland wuxuu waajibinayaa jiritaanka xisbiyo qaran, qabashada doorashooyin xor iyo xalaala. dastuurka Soomaaliland runtii aad ayuu uga hadlay doorashada, qodobo dhowrna runtii waa ku tilmaamay. qodobka 9aad ee dastuurka Soomaaliland waxa uu sheegayaa in dalku uu yeelanayo 3 xisbi qaran uu yeelanayo. isla qodobkaasi 9aad waxa uu sheegayaa in xisbiyada qaranka aan lagu salayn karin qabiil iyo gobol toona uu sheegayaa. qodobka 22aad dastuurka Soomaaliland wuxuu si cad u qeexayaa qof kastoo u dhashay Soomaaliland xaqi inuu leeyahay in la doorto isna uu wax doorto uu sheegayaa. qodobka 23aadna wuxuu sheegayaa in dadku ay xaq u leeyihiin inay furtaan ururo siyaasadeed. sidoo kale qodobka 4aad ee dastuurka Soomaaliland isna wuxuu sheegayaa golaha wakiilada marka la dooranayo, waxaana uu sheegay golaha wakiilada in lagu dooranayo doorasho runtii toos ah oo guud in lagu dooranayo, odaytuna ay qarsoodi noqonayso. sidoo oo kale qodobka 14aad ee dastuurka Soomaaliland isna waxa uu sheegayaa golaha wakiilada shuruudaha lagu soo dooranayo ayuu runtii si fiican uu qeexayaa. qodobka 24aad ee dastuurka Soomaaliland ayaa isaguna sheegayaa qaabka doorashada golaha wakiiladu ay noqonayso, runtii qaabkaasu noqonayo runtii qaab guud noqonaya, isla mar ahaantaana la rabo oo doorashadu waxay dhacaysaa bil ka hor intaanu dhammaanin muddooxleedka qoladii golgali wakiilada ka horreeyay ayaa doorashada runtii muxuuahay lagu dhawaaqaya. si lamida dastuurka xeerarka ay sameeyeen golayaasha xeer dejintu waxay si faahfaahsan u dejiyeen dariiqa sharci ee loo maro maamulidda iyo qabashada doorasho, kuwaasoo ka kooban kuwo isugu jira farsamo, sharci, hagayaal iyo taariikho loo jaangooyey inay shaqooyinka muhiimka u ah doorasho qabsoomaan. xeer lambar 14 waa xeerka lagu aasaasay ururada iyo xisbiyada siyaasadda Soomaaliland. waxaa kaabisii wax ka beddel lagu sameeyey 2011 ka hor intaan dib loo furin diiwaangelinta ururada siyaasadda sannadkii 2012. xeerkani waxa uu hagaa hannaanka xisbiyada siyaasadda u howlgalaan, hay-adaha kala duwan ee xisbiyada qaranku ka kooban yihiin, iyo hannaanka ururada siyaasaddu uga gudbaan xisbinimo. xeerkayga waxaa noogu yaalay dastuurkii berigii hore markii dastuurka uu madaxweynuhu furay in ayga ayaa multi party system buu ka dhigay. dabadeetana markii golaha la keenay dastuurkii aanu ka doodaynay ayaa niman waaweyn
marka loogu waaweynaa oo doorashadii 69-kii iyo joogay 64-kii iyo oo ka mid yahay ninkan cabdiqaadir jirde oo ka mid yahay nin axmeddinle loola jiray oo reer ceergaab ah ayaa yidhi multibadigaas waxa weeyaan 920 ayaa imanaya padis marka waynu ku waalanaynaa saddexun baynu ku koobaynaa tii baanu qaadanay saddex baanu ka dhignay baalkiiga sidoor kuma baahna saxeex madaxweyne labadeeda gol haddaan mintuuteed ku ansixino waa wuu soconayaa uma baahna madaxweyne saxeysa xeerkani waxa uu aasaas u yahay diiwaangelinta codbixiyaasha wuxuuna waajibiyaa in doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka codayn karaan oo keliya muwaadin uu diiwaan gashan codbixinta oo haysta kaarka codbixinta xeerkani waxa uu guddiga doorashooyinka qaranka ku waajibiyey inuu doorasho kasta ka hor muwaadiniinta gaadha da'da codbixinta kuwa aan horey isu diiwaangelin loo diiwaangeliyo doorashooyinka isla markaana la siiyo kaarka codbixinta xeerkani waa xeerka labaad ee doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland loo sameeyey waana xeerka lagu maamulo doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeerkani waa xeerka lagu aasaasay guddiga doorashooyinka qaranka isla markaana qeexaya habka loo soo magacaabo awoodaha shaqada iyo hanaanka shaqo ee guddiga doorashooyinka qaranka xeerkan waa xeerkii lagu soo doortay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta fadhiya sanadkii 2005 xeerkani waxa uu inta badan qeexaa habka iyo hanaanka loo qabanayo doorashada golaha wakiilada xeerkani waa xeerka sida dadban u saameeya shaqada guddiga doorashooyinka qaranka xeerkani wuxuu dejiyaa tirada kuraasta yeelanayo degmooyinka kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland xeerkani waxa uu sidoo kale tilmaamaa kala xadaynta degmooyinka kuwaasoo marka dambe lagu saleeyo goobaha codbixinta guddiga doorashooyinka qaranku waxay xeerarka kala duwan ee doorashooyinka awood u siiyeen in guddiga doorashooyinka qaranku sameeyo xeerar anshax kuwa lagu maamulo cabashooyinka habraacyo buug-gacmeedyo hagayaal iyo awaamiir aan ka hor imanayn xeerarka kale ee dhaqangalka ah xilliyada doorashooyinka iyo diiwaangelinta guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaraa xeerar anshax oo kala duwan kuwaasoo soo kooba dhammaan arrimaha looga baahan yahay xisbiyada iyo daneeyayaasha kale ee doorashada xeerarkaas anshaxa waxaa ka mid ah xeerka anshaxa xisbiyada xeerka anshaxa warbaahinta xeerka anshaxa goobjoogayaasha maxalliga ah xeerka anshaxa goobjoogayaasha caalamiga ah sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaraa xeerar iyo habraacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin habraaca diiwaangelinta habraaca doorashooyinka xeerka cabashooyinka diiwaangelinta iyo kaar qaybinta xeerka cabashada doorashooyinka xeerarka anshaxa iyo cabashooyinka marka la sameynayo waxaa si weyn loola tashadaa xisbiyada qaranka iyo daneeyayaasha kale ee lagu dhaqayo xeerkaas si loo helo cadaalad iyo hanaan cabasho oo xisbiyada iyo murashixiinta ku soo gudbin karaan wax kastoo ay u arkaan inay gef ama baal marsan yahay shuruucda lagu maamulo doorashooyinka waxaa xeerarka kala duwan ee doorashooyinku ay ansixiyeen golayaasha xeer dejintu dejiyeen hanaanka xisbiyada iyo murashixiintu dacwoon karaan si loo fududeeyo nidaamka cabashada guddiga doorashooyinka qaranku isagoo la tashanaya xisbiyada qaranka waxa uu sameeyey xeerka cabashooyinka kaasoo xisbiyada si faahfaahsan ugu tilmaamaya tabashada iyo cabasho kasta oo ay qabaan inay ku soo gudbiyaan nidaam loo dejiyey qabashada iyo ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinku waxay kasoo bilaabmaan kow heer goob codbixineed wakiilada xisbiyada ee goobta jooga waxay soo gudbin karaan cabashooyinkooda waxaana goobaha codbixinta yaalla foomamka cabashada oo loogu talagalay in lagu soo gudbiyo cabashooyinka
xafiisyada degmooyinka xilliga doorashada xisbiyada qaranku waxay u soo magacaabaan wakiilo kuwaasoo dacwadaha cabashada u gudbin kara xafiiska heer degmo. Xafiiska gobolku waxa uu sidoo kale qaban karaa cabashooyin kasta oo ka timaada xafiisyada heer gobol ee xisbiyada ama cabashooyinka ka soo gaadha degmooyinka. Xafiiska dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranku xisbiyadu waxay ku leeyihiin wakiilo la shaqeeya xarunta dhexe ee soo gudbin kara wixii cabasho ah. Xafiiska dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranku xisbiyadu waxay ku leeyihiin wakiilo la shaqeeya xarunta dhexe oo soo gudbin kara wixii cabasho ah. Guddiga doorashooyinka qaranku marka uu helo cabashooyinka xisbiyada qaranka oo qoraal ah, waxaa lagu sameeyaa baadhis la xidhiidha dhinaca sharciga. Waxaa loo raacaa xeerka cabashada oo si faahfaahsan u qeexaya dariiqa loo marayo baadhista, hubinta, go'aanka gaaridda cabashooyinka. Haddii xisbiyada qaranku ku qanci waayaan go'aamada xafiisyada kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka, waxay abiil uga qaadan karaan xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee ka sarreeya marka lagu qanci waayo go'aankaasi. Haddii xisbiyadu ku qanci waayaan go'aanka heer qaran ee guddiga doorashooyinka qaranka, waxay xisbiyadu awood u leeyihiin inay dacwad ka furtaan maxkamad awood u leh. Waaxda garsoorku waxay qayb ka tahay nidaamka cadaaladda doorashooyinka, waxayna xeerarka kala duwan ee doorashooyinka awood u siinayaan baaxda garsoorka inay ka garnaqaan cabashooyinka ka soo gudba laamaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waaxda garsoorku waxay awood u leedahay in go'aamada guddiga doorashooyinka qaranka ee looga soo dacwoodo dib u eegto, hubiso sharcinimadooda, dhageysato dacwadaha iyo cabashada xisbiyada ama musharixiinta dacwoonaya, isla markaana marka ay dariiqa sharci maraan ka gaadhaan go'aamo. Maxkamadda sare ayaa awood u leh inay dhageysato cabashooyinka la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Maxkamadda heer gobol ayaa iyaduna awood u leh doorashooyinka heer degmo. Sidoo kale, waxaa go'aamada maxkamaddan looga rafcaan qaadan karaa maxkamadda sare.